مناسبة هير سر لو أجاسمي أو لغو سودوين أي مدحوينها مامل كجلجدو سر أي لغو قبتي مجلة نيروبي مناسبة داسو حاكا قيب جلي وربحين تنا إنه قد ياري وري هنا عبد القادر عمر عبد الله مناسبة أنا واحد مسوين لغو سودوين أي مدحوينها دولة جبرات كجلجدو سر أي واحد كده عدي مجلة نيروبي دل كينيا تاسو أي كسو قيب جلي جاري يد سوماليا كل قرن مجلة نيروبي قالهان حافظ أي سوماليا كوبان تاي إسلي intee munaasabada si socota ayaa laga jeediyay qodobada kala duwan kuwaas oo lagu dalbanayay in laga rajaynayo dowlad goboleedka Galgaduud Sare inay wax badan ka qabato baahida ka jirta deegaankaasi gaar ahaan arrimaha isgaarsiinta iyo sida oo kale dhanka ceelasha biyaha oo la sheegay in halkaas aad looga baahan yahay hadaba dadkii ka hadlay munaasabadaasina waxa hadaladooda ka mid ahaa qofkan business haysan in loo abuuro xifrado sida harqaamada sida rarka loo talo sida farsamada guriya loo dhiso marka hadaan nahay ururka guyo iyo dadka shacabka jaalida meeshan joogo waxaan rabnaa in dadkani la baro aqoon in galgaduud sare iyo maamulka la dhisaayo iyo kuwa kale oo Soomaalida nimadaba raba inay Soomaalinimo inta isugu yimaadaan hal maamul dhig sameeyaan oo maxalla ilaa Muqdisho laga gaarsiiyo qaranka Soomaaliya soo dib ugu soo noqon la waxaan soo dhaweynaynaa waxaanu taageereynaa waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha Galgaduud Sare iyo dowladdiisa gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa qodobad ku soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Galgaduud Sare Xasan Maxamed Samatar kaas oo ballan qaaday in maamulkiisa uu wax badan ka qaban doono baahida ka jirta deegaanka isla markaana uu ka shaqeyn doono sidii guud ahaanba deegaankaasi loo horumarin lahaa annaga qorsheena deegaankaasi koow waxa weeye inaan ka shaqeyno adeegyada bulshada oo baabaasan koow waxaan rabnaa internet oo magaalada dhan gaarsiisan oo dadka dhan xitaa jidadka ku gali kara inaan u geyn laba waxaan rabnaa dhalinyarada deegaankaasi inay helaan waxbarasho waxaa xiga wadooyin hal wadoo laami ma laha hamigeenna waa laami inaan saarno eerboorka ilaa albaabka laga baxo oo dhanka iyo galisoor aada Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Somali Cable TV Nairobi